waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararkana waxaa idiin soo tamin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn: wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa ka hadashay la naxariistay marxuumka geeriyooday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysana waxay xabsi hal sanaa ku xukuntay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, halka mid kalena xorriyadiisa loo soo celiyey. Isla xisbiga Wadani ayaa arrintaasi si adag uga hadlay. Magaalada Burcana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir loogu magacdaray midnimo oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Telefishinka Star ayaa warbixin idinka diyaariyey magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Dadkii abaaruhu saameeyeena ku sugan deegaanka Caynabo ayaa ka hadlaya xaaladooda nololeed. Warbixin ayaan idinka diyaarinay dadkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo noqday magaalada Kismaayo kadib markii dalkaasi Ingiriiska uu kaga qayb galay shir halkaasi uga socday Soomaalida. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal kale. Madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna wuxuu socdaal ku joogaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu shir ka qabsoomi doono oo ka soo jeedin doono khudbad kala duwan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararka nafsan, balse intaynu u gelin qadar xayaysiisa.